waxaa naga gudoomaysaan agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka, waxaad nooga gudoomaysaan qalbiga iyagiibaa saaran baabuurta. Waxa saaran ma badna, laakiin qalbigii Puntland baa saaran. Naga gudooma walaalnimo, nooga gudooma, waana idaba soconnaa. Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxa aan kugu wareejinayno waa bilow. Gurmadkayaga haddaan reer Puntland nahay, waa ka badnaan doonaa intaan. Waxaana wakiil uga nahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Shaciid Cabdullaahi Deni, ayaan deeqdan yar wakiil uga nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hal cadowbay leeyihiin inaan ka maamul ahaan labadeenna maamul aan xaqiijino cadowgeenna inuu mid yahay, annaguna aan walaalanahay. Mu'miniin baan nahay, Ilaahay baa marka hore walaalo naga dhigay, waana wada dhalanay, meelna waa wada deganay. Iskumar baan roobku noo da'aa, iskumar baan abaarta helaa. Cadowgaygu waa hal mid, mar buuna wada galaa, mar buu naga wada biskoodaa. Dadka iyaga noocaas oo wada dhashay oo muslimka wada ah oo wada degan oo mid dhalasho iyo mid daris iyo mid muslimba isku leh, dadka annaga isu xogna. In inta qolo abeesa cunayso qolo kale fiirsataana waa damiir xumo, mana samayn karayno. Hadday horey u dhici jirtay in ama annaga abeesada laysaga kaaya dhigo ama abeesadu annagu qaybsanaan dhexdeeda ka kalluumaysatana, albaabkaasi waa soo xirmay. Waxaan rabnaa marka cadowgan argagixisada oo ay dagaalka kula jiraan hadda, kulligaya waa kula jiraa, galmudug hadda ay muwaajahatan kula jiraan, annaguna dhinaca buuraha kaga jiraayo, Daacish iyo Al-Shaydaamo kale xagga soo galay, gudahana waa kaga jiraayo. Haddee maxkabadayntii iyo qabashadii iyo aan iska kaashanayna waynu wadnaa. Midka hadda xanuunka waa kan degmooyinka haysta galmudug oo degmooyinka qiimaha badnaayo, Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Dagaal Hareeri, degmooyinkaas qiimaha badan haysta. Waxaan rabnaa inaan xorayno, kadibna aan u gudubno inaan gobolka Hiiraan nagu xiga oo galmudug iyo Puntland ku xiga aan ka saarno. Cadowguna intuu meel haysto oo meel uu madax ka yahay, haddii meeshu madaxda ka yahay, nambar wan horta wax ahaanaysan uu haystaa waa dad Soomaaliyeed. Caruurtiibuu qoranaya, dadkiibuu ahaanaysanaya, gabdhihiibuu Nigeriyaan iyo ajnabi ku daray, wuxuu leeyahy mujaahid walaalkiisa gabadhaha lagu daro. Yacni meelay haystaan 10 sano waa garan kartaa dhibaatada ay ka geysteen. Damiirkayaguna nooma ogola, diinteeduna nooma ogola in dadkayga qayb ka mid cadow iska haysto. Annana aan fiirsano oo raaxaysano oo nolol ku noolano mana iman karto. Way isla dhimanaynaa. Waxaan fariin halkan uga dirayaa, marka koowaad, ganacsatada Soomaaliyeed oo deegaamada ka soo jeeda oo xoolaha badan haysta, halgan baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed mar walba halgan bay gashaa. Halgankii xorriyadda lagu doonayay 45 ilaa iyo 60-kii, dad baa barotalyan ahaa, Talyaaniga la socday, waa dhinteen ma noola, caruurtoodiina shaabad bay leedahay barotalyan ahaa. Dad baa galo sharaf qaatay, xorriyaddiina qaatay oo sharafkii qaatay oo dalkii xoreeyey, caruurtood iyaguna maanta derbiyada ku xardhay inoo sharaf leh. Sharafka ha ka harinina. Argagixisada dagaalkeeda wax ka gala, dhaqaalaha bixiya, caruurtiina ninka maxaan ku yidhahay argagixiseega haysto wax ka xoreeya, dulle ha ku noolaanina, wallaahi xooluhuna waa kaaga dhicilay kaaga dhammaanayaan. Sharaf la'aanba aadna dhimanaysaa, aakharena cadaabti baad aadaysaa haddaad xoolahaaga ka hakarto waxa kan. Dadka aan la hadlayna waa dadka wax haysta oo deegaanada ka soo jeeda oo ganacsatada. Reer Galmudug cid ka lacag badan iyo ka xoolo badan Soomaaliya kuma jirto. Xaaraan maqdaca weeye in deegaan Galmudug 10 sano ay haystaan argagixis haysato oo wiilkaaga iyo gabadhaadi Shaydaan maamulo meelu ka yimid aan la aqoon. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug ama reer Puntland ama reer Galmudug oo deegaamadan xiriirka la leh inaanu si isku mida cadowgaas dalka uga qabanno. Waxaan u hambalyeynayaa oon garab taagannahay oo aan aad iyo aad u ammaanaynaa geestiyada ciidamada oo SNA iyo Galmudug oo dagaalka kula jira argagixisada. Aad iyo aad baan bogaadin ugu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, haddaad dhimataanna jannaad aadeen oo waxaad la diriraysaan. Anigu xataa khawaarij ma oran karo, laana khawaarijtu waa dad inxiraaf diiniga ku dhacay oo wax ka qalloocsameen. Kuwii hadda halkan lagu toogtay hal midoo diinlihi kuma jirin, waa wada alkolistayaal, waa maqlaysan wiil wax aan dhaafo oo daroogaahi ma jiraan. Nimankan xataa niman diin ay xarifsan, ma diin waa ka gudbeen, waagay diin xataa raadkeed sheegan jiraan ma aha. Waa kharbaaniin Ilaahay ka furtay oo muslim aan ahayn oo diin ka shaqayn
الكريستيالا وحمان ايو كشقية حمان وحا اقوين قال نبا كسقية قف اسلام ديقي صلى الله عليه وسلم قف اسلام ديقي ابراري اولا لبا تنبان قعنتي كوبال لها شانية تنبان قعنتي كوبال لها لبا قف بان اسكبر وبيجي مجرمين واي ان لقبتنا واجب دين تانا انا فرس انا قبلنا داد مسلمين انا هاي وحال ربا وحا دين تانين هاللي داد كنين هاللي دين تانين سور حمي لقن كنين هاللي انا اسكبر قبلنا قنع ستة وحال ربا قنع ستة قنع ستة حولها هيسان ميسان imanna mayso ganacsatadu inta xoolaha haysto in ciidanku gaajo u baxtiyaan oo dagaalka ay ku baxdaan wallahi baqaarada waa rareyna idinka hortaaga ma rareyna hadii naasi sax ku keenin wallahi xawlaadu inay shaqeynayn wallahi shirkadaha isgaarsiinta inay shaqeynayn dagaal baan ku jirnaa dagaalka waxa la rabaa ganacsato inaad gashaan hadaad gal weeydaan khasab baan idinka qaadiya xoolaha meeshaan waxa weeyay lays dhowran may inta nin dhinto oo nin wiilki la toogto oo nin sharciga la marsiiyo inuu nin iskaga dul raaxaysto ila aanu ganacsiga lacagtaan tirsanaya dadkuna hayska baabeen inay ka yeelimeyso aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxa naga gudoomaysaan een agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka een waxa naga gudoomaysaan qalbiga iyagii baa saaran baabuurta waxa saaran ma badna laakiin qalbigii mutlaan baa saaran naga gudooma